raasimada sida weyn loo soo agaasimay oo ay beesha baha dhamal ay taageero ugu muujinayeen musharax cabdirasaaq maxamed faarax cabdiweewa ayaa lagu qabtay magaalada hargeysa munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay odayaal madax dhaqameed dhallinyaro aqoonyahan iyo weliba dadweyne kale oo aada u tiro badan munaasabadaasi ugu horrey waxaa halkaasi ka hadlay odayaashii matalayay beesha baha dhamal iyo weliba dhallinyaradii aqoonyahankii iyo weliba dadweyne kale oo aada u tiro badan oo ka socday beesha baha dhamal waxaanay sheegeen inay codkooda siin doonaan murashax cabdirasaaq maxamed faarax cabdiweewa waxaanay ku macneeyeen inay markay arkeen aqoontiisa waayo aragnimadiisa xirfadda dheeraadka ee uu leeyahay dowladaha hoose inay gartaan inay codkooda u hibeeyaan oo ay siiyaan musharax cabdirasaaq maxamed faarax cabdiweewa geestooda odayaal ku sugnaa goobtaasi ayaa uga mahad celiyey beesha baha dhamal taageerada hiiliyahooba leh ee ay la garab istaageen musharax cabdirasaaq maxamed faarax cabdiweewa waxaana ka mid ah hadalladoodii baha dhamal majoritigii hoqaashii ganacsatadii odayaashii dhammaan aa waxaanu ku tashanay inaan codkeeda sano cabdirasaaq hadhowlada uu noo noqdo xubinta aanu ku hagaagayno marka arrimaha kala kacsan yihiin haweenka waxgaradka fariintaanu diraynaa waxa weeyaan waxaynu codka siinaynaa cabdirasaaq maxamed baha dhamal gabadiiyo gudo qof kastoo ila soo hadlaa wuxuu dhahaa waad guryo deegaanka u idinkanaan maanta haynini yaa baha dhamaltiini codka gulaha deegaanka yaa siinaysaa ila waxaan dhaahdaa adiga maxay kubata yaad oran lahayd hala siiyo wallahi yaa inbay idiin sheegahayne dadka ila isu hadlaya waxay yahay cabdiweewa waa doorta ninkaa injineerka ee hooyaanka qoladay baadhal haddaan nahay dee taageer unbaanu meesha anugu fidinaynaa maanta inaanu wadanno musharax ina weewaaya cabdirasaaq maxamedweewa inaanu wadanno ayuu manu halkan ka shaacirinaaye hadalkalo noo yaalaa dee horta ma yaalo iyo baaniso kale toona ma yaalo cid kalena kaga haygadaysan maydo maanta maanaan taagine horaa lagu bada qaadiina waynaan xodka siinadee waxaan qabaa inuu cabdirasaaq yahay ama cabdirasaaq maxamed faarax weewa yahay qofka ugu habboon ee deegaanka hargeysaha ama ardaayadan la sheegay magacyadooda halkan laga sheegay ha ahaato ama dadka kale magaalada deganba ha ahaatee inuu yahay qofka ugu habboon ee suutibalku ah golaha deegaanka ee hargeysa annagoo guddida baha dhamala markii guddida la sameeyey waxaanu samaysanay halbeeg ama miqyaas miqyaaskaasoo ahaa qofka ummaddu u baahan tahay ee beeshu u baahan tahay ee hargeysu u baahan tahay muxuu yahay qofkaasoo ah qof diin leh dadnimo leh aqoon leh meeshan uu tegayo aqoonu leh kartideedna leh markii xubintii baha dhamal ee golaha deegaanka eenu alla qadarin inay timaado waxay noqotay xubin kale oo loo xubin kale inaanu doonno xubintii kale markii aanu guddid ka shirtay guddidaas oo u madax bannaanay inay go-aan ka gaadho iyagoo oo beesheedu guud ahaan ku mahadsan awoodda ayna siiyeen intii ay ummaddu u baahnayd ee daacadnimo lahayd ee karti lahay ee aqoon lahay ee dadnimo lahay diin lahay waxaanu isku raacnay oo beesha wax dhowr isku raacday oo guddid isku raacday annaga oo u qaadaynay mar walba raayiga lagu kala duwan yahay halkii codka u bato inaanu marro in injineer cabdirasaaq weewa ay beeshu isgarab taagto codkeeduna halkaa noqdo waxaan halkan uga mahadcelinayaa ardayda baha dhamal oo aan ku mahadcelinayo arrinta maanta ay inoogu yeedheen ee golahan ka dhacday ee ay ka dhawaajiyeen ama ku dhawaaqeen ama go-aan ku qaateen
إن أي عقودا مجالها الإيساء وصو صاران عبد الساق محمد فارق الله إنه في الليبان كم يتلان نقضو أنقروا عن لها عبد العيسية بهيسو عبد الساق ولو إن شاء الله أردو صوبهو حلوان كالكوات أداك ومتريا وراب على مسكة وغادة وعكاية مجد السلام يا ونقر محمد يا ودياك رباشا دنيرنا بريشا بحرنا من إرمان تعالى بسوطي أنتاك بحرنا من تحيا عبد الليسا يبهي إيسا أنا أقول إن كان هرسي من ويسا أنا قوان في نروديه أن كل ما إن ما كانوا عملنا وأكيد نوحي من صورة إنسان فينا كان صورة أصلاً زينينا زين سلا نقطع كتير وان كل ما فينا إنه حصل ويا عادل عمر عادل صور وعادل أكمل فيها مرشح إنجنير عبد الرزاق محمد فارح عبد ويواء أو جبجبدي هل كاسك هذي أي سوين أقوم بهذا اللي بيش بهذا مال تاجر هذا موج يوم يسان كله أي لقرب ساجين وحنو هل كاسك شقي إنه أطر تما يوم باير كعاصمة دهر جيسا إسلام رهان تاسنا وح وبرشدي كلا دوليد إيجوب تاسكو دغنيد وكعص ذي إنه عدكو دسيان وحنا كم إذا هذا الذي مشرحه وقاشا فهلما وحن روما حطق ايا جددا فهلما وحن روما حطق ايا لنيرضا فهلما كل قد اي سبيقر بساقين ديما وحضا ديو حينو حرنين هاني شرين واي اتفين انا نقول فرو منكي مثلا اي اما انشاءتي مثلا اي ايبوها ديجانكا ومثلا ان عن شاعيو ما دام إلى كعب أيوه ألكن إلى رتاعنا هاي ما يرمز المجال هذا الرئيسة محمد حسين إبراهيم زمن يوستي في مجال هذا الرئيسة.